ku soo dhawow channelka Daljira fadlan si aad u aragto wararkeena subscribe saar xilli dhawaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo khudbad ka jeediyay magaalada Muqdisho uuna kaga hadlayay mushaaraadka ciidamada ayaa waxaa soo baxaya xilibanada siyaabaha kala duwan uga hadlaya hadalkii Qeyre ee ku aadanay mushaaraadka ciidamada iyo bixintooda iyo in dawladdu ay xil iska saartay xilliban Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ugu baaqay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre inuu iscasilo isagoo ku eedeeyay inuu ku fashilmay sugidda amniga dalka wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu gafweyn u geystay ciidamada iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida isla markaasina uu dayacay kuna guuldareystay inuu daryeelo ciidamada xaliyana mushaaraadkooda iyo raashinka ciidamada qoraal uu bartiisa Facebook ku soo qoray ayaa sidan ahayd waxaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre inuu si degdeg ah isku casilo maadaama uu ku fashilmay sugidda amniga dalka ra'iisul wasaare Qeyre wuxuu gaf weyn u geystay ciidamada ammaanka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida waxa uuna dayacay kuna guuldareystay inuu daryeelo ciidamada xaliyana mushaaraadkooda iyo raashinkaba halkii uu ku bixiyay canshuurta dalka qolyaha ku amaana baraha bulshada isaga iyo xukuumadiisa fadhiidka kuna nool Facebook oo kaliya ayuu yiri xilibanka wuxuu sheegay sidoo kale in canshuurta dalka meelo kale loo adeegsado iyo fanaaniin sidoo sheegay waxa kale uu bartiisa ku qoray ra'iisul wasaare Qeyre sanad iyo bar ka hor ayuu warbaahinta ka sheegay in xukuumadiisa ka dalbatay dawladda Mareykanka ilaa hakiyo kaalmadii ay siin jirtay ciidamada sababo uu ku sheegay in la saxayo nidaamka maaliyadeed ee ciidamada balse waxay ahayd arrin beer ah xaqiiqadana waxa weeye in dawladda Mareykanka ay dhaliishay hannaanka maamul maaliyadeed ee hay'adaha ammaanka ee xukuumadda hoggaaminaya Xasan Cali Qeyre hadiiba ay run tahay buu yiri maxaa loo sixi waayay muddadii sanadkii iyo barka ahayd oo loo diiwaangelin waayay ciidanka marna sax ma ahayn in ciidamada furinta ku jira ee dhimanaya dhaawacmaya laga jaro mushaaraadka iyo raashinka maadaama xukuumaddu ay ka gaabisay in la saxo wixii qaldamay lana diiwaangeliyo ciidanka marna sax ma ahayn in ra'iisul wasaare Qeyre in saraakiisha ciidamada uu ku canaanto bulshada horteeda si cad oo been ah ayuu yiri xildhibaanka